abwaan ducaale xaaji waxa uu yidhi nafsi birajiraad moodaysaa buur inuu yahay berri iyo wakhtigu maanta qudha waa isbeddelaya marka waayaha iyo wahanka noloshu kuu jebiyaan si ka duwan sidii hore aad taqaanay waxaad ku garan doontaa inay noloshu kuula timaaddo wejiyo kugu cusub aadna u wada qallafsanaanta noloshu kuula timaaddo iyo dharaarahan istooriyeyba wax kale ma ahee waa astaamo kuu muujinaya sida la rabo in lagu carbiyo isma ogida waxaad tahay ruuxay waayuhu u doorteen si ay noloshu kuu dhisto oo kugu qaabayso si kale oo ka duwan sidaadii hore ama si ka hal adag cayinkii hore ay noloshu ku bartay qof garta ayaana yar in qayb kasta oo kaa jabtay ay noloshu mar kale ku guddoonsiin doontana waa abaal raaga abaalkaasoo aad ku heli doonto meel cusub ujeeddo cusub macno cusub iyo weliba waayo aragnimada oo ah mudanka nolosha waxaad aamintaa inay dildillaacyadu kuu yihiin meelihii uu iftiinku kaaga soo geli lahaa oo aad ka ilaysan lahayd mugdiga iyo gudcurka nolosha mararka qaarkood turunturrada ay noloshu ina kufiso ayaynu haddana nolosha dhexdeeda ka helnaa dhammaystirka ugu weyn ha ina kufisee gacan bay leedahay ina garab qaban og sidoo kale waxaaynu ka helnaa karti aynu dib isugu soo dhisno dib ugu fikirayno dib isugu qeexayno macnaha dhabta ah ee aynu asal ahaanteennu nahay ama haddii aan soo koobo toobiye cusub bay cagtay noo saartaa waana toobiyaha yoolka ina geeya waxaynaan u haabanninba waayo aragnimada ay noloshu ina siisay baa jidkay noo taqaan waa un cagta saar oo ku carraabi ogsoonow innagu ma aynaan jebinnin jidkii nolosha ee waxaynu dhex maraynaa xilliyada isbeddelaya oo ah marxaladaha ay noloshu dib inoogu dhisayso ruuxdeenna iyo jidhkeenna oo si wada jir ah loogu ilaalinayo sidii ay ula qabsan lahaayeen isbeddel nololeedkani cusub iyo weliba sidii aynu ula dhaqmi lahayn gedgadoonka waayaha iyo maalmaha isgarab socda halgan walba waxa ugu adagi waa tallaabooyinka u horreeya si loo helo hirgal maangal ahna halganka nolosha aqal baa loo mudaa binana waa loo aasaa haddii aad tallaabooyinkiisa koowaad iyo bilowga u horreeya aad u dhabar adeegtid u samirtid oo dul iyo adkaysiba u yeelatid wax kale oo ku joojin karayaa ma ay jiraan sidaa awgeed jejebi oo ha ka daalin dayrirka ugu horreeya sidii aad u burburin lahayd ama sidii aad xadhigga waayaha isaga furfuri lahayd haddii aad dayrkaa jebisid waxaan hubaa guulaha aad ka gaadhi doontid halgankani aad maanta waddo waxa uu noqon doonaa fure waa tallaabooyinka aad maanta u adkaysanayso dib ha u jeedsanin marnaba ha kuu muuqdaan yoolalka aad hiigsanayso hadafka aad tooganayso iyo ka midho dhalinta halgankani ugu dambayntii qof kasta oo jidka halgankani meel cidla ah kaaga hadhay ugu mahadnaq maalmihii uu kula safrayey ee aad wehel ahaanta u dugsan jirtay una sheeg inaad ka soo baratay cashirra halgankaaga qaybihiisa dambe ku anfici doona uguna mahadnaq qof walba halkii uu kaaga hadhay adiga oon qofna xumaan iyo colaad midna u qaadayn keliya safarkaaga uun hore ka sii wado jaallahayga ku jira maalmihiisa halgankow qof kasta oo garabku siiyey ama gacalku tarayna weligaa galladdiisa beerka ka ogsoonow waxa uu kuula milga yahay qof toosh aad ilaysatid kugu taray adiga oo gudcur magangooye ah dhex maraya goob halaq iyo miciba leh